مات اشترى وما الاشكالية ما هنا واكي بو ورق كل عي عصيقها واكي كل عي يا هوجا ورا بارو كل عي الحيرو يركوا مارك أصلاً أنت بوال كلين إيشان يبيش يهرا دبايا خليدا مركا وحسنايا هاي كل لبا لبا أدوات بواجران هذا أصلاً أمن ويجستا مدك على الدهرة مشيرون أولي واسكم من شباب كي هذا أمنو مركا واسكم من الانكاس إيو الحساب تلعان كتب عضي مارة الجفتة وعن قفنا دبلو الحساب تمين وعن قفنا دبلو إيجي وقف وحبا أوسن كبا غنين وحبا أوسن إلى شنين مارة من آدم كنا سيسا عبسيو كشخايا واقرتا وقفنا قيد وكبا عي مارك قبل كبراندر وكنت جميع قبل ك أما طهب يعني لا يا عبد الله صار صار مجدان الله رب مجدته قدامنا مسؤول كاي قدامنا كش غير نسي نمر إن دلال بوئي وطمطي راح كده هاي قرح ولا كده هاي حبس كده هلي أسلوب تأو ماشى مسؤول كاي ولا دارا يا قد جيغا لغو داري وصيادة قد كاء بارا اس بارا هواي مرقوا عنوهان وحبا بلا جنرال يوسف محمد سياد إن عدى إن واحد تاي قبير دين عأمنجا إن هري واحد أصلا نقطتي وزير دوله وزارة جاشانجا إن مقدشو سيدان أجن هاي إن واحد يلا إن كنترول أدو فربضن إن دجحان أي ودوين كقار الوحري إن برأي يلا جواه قار لما مري كرو إن مركا إن سيدك صورت جلي كرتا إن جاري واحد يابها قرحة لجسو بوحيي إن لجوه رر جاب أمان كده سياد الله أتكاني أنا أديكوا كاشان أيها خبرة إلى عملية. سيداس صورت كل كون قرتها. والله صورت كل كون ترى والله فوزي جري أسمع ما شاء استوى والله شقي سك أنا كرت مال أنا يا باور على نفس على عبد الله إيشي كسرني أي باور كي إذا ما سارن واللي اللي يا والله بارا إدي كلا لوي ديا حتى جاري جي جي جاريو إيشي كا يعني دي ليلة جان أحد سارن ما كنا أخباره walla ya guriga dan ka soo koo saddex afar checkpoint ila maro marka anoo ma yaani sikir kuma tagi karo wa in loo fuuway garigaas oo talka ku tagi wali ma isdhihi karaa in shabaab way awoodaan in ay bartilmaameedsadaan meel kasta oo iyagu ay doonayaan in ay weeraraan walla sidii kale way awoodaan inay bartilmaameedsadaan meel kasta oo doonaan way awoodaan say doonaan inuu awoodaan laba saboodna waa keenay iyagoo horta aan lay saaran uusan jirin oo iyagu ay maaragtay marab qabaan way keenay waxaa kaloo keenaya xisaabta la-aanta yacni dowladda hay-adaha amniga aan laga xisaabtamayn waxyaaba dhacaan lagu xisaabtamayn labadaas qodobba way keenay waa gartay si loo xaqiijiyo amniga isla markaana taxadar badan looga muujiyo qaraxyada iyo weerarada shabaab dawladdu waxay sameysay dadaalo fara badan dadaaladaasi waxay u muuqanayaan kuwo aan mir dhal ahayn marka adiga ka siyaasi ahaan ka mas'uul ahaan ka general ahaan sidee xal looga gaari karaa arintaasi oo loo soo afjari karaa waxa loo gaari karaa laba arrimood taas arrimood oo horta in hay'adaha dawladda la nadiifiyo oo maaragtay laga ilaaliyo maaragtay inaysan lug ku yeelan nimankaasu qodobka ugu muhiimsanna waxa waaye in meel kasta oo ay joogaan nimankaasu lagu ataago lagu soo afjaro madaxdooda ciidankooda maamulkooda amniyadkooda ayaa dhaqaalaha meel kasta xamar degada xamar ayaa ka khaldamaya yacni qofka maxdooyin ka soo jeeda ayaa ka khaldamaya wuxuu yahay mid ku dhigan ayaa ka khaldamaya majaas ayaa ka khaldamaya oo wulina ma nadii shakiinay istiriya oo tirakoobas oo ay fasaxa ayaa dhamaayay leh waxa socday fali doogi fasaxa waxa uu yiri aasiya oo meelay yaadan yahay waxa uu yiri markaan meel dhexe marayno aan ninka soo booda uu yiri meel u dhiibay uu yiri doono oo ku qoran yahay number telefon waxa uu hooyaa xaasil
marku hormay arkay tuuto ila tuuto sito turku isku tuuro wiiri anaa baarki aan war sabaxaan oo wiir maasha botoyba u yalla marka meel walba dhaqaale ku qaataan baay aan mahawar dan kasta oo niman jaaris haysta marka jaaris kaas waa in niman ka loogu taga gooba ay joogaan kuwa hadda jooga oo gudaha joogana haddii nimankaas loo tago iyo kuwa maalay asnaas inta waan jireen bishan iyo bishii hore dabaya xariida marka waxaan isleeyahay kulley laba arimood waa jiraan habacsanaan amni way jirtaa midda kale de horaan u sheegoona uri waa isku milmeen shabaabkii hay-adaha amnigu marka waa isku milankaas iyo xisaabtan la-aan ka dhacday maalata jirta oo aan qofna dib loola xisaabtamayn oo aan qofna dib loo eegeyn oo qof waxba uusan ka baqanayn waxba uusan ilaashanayn maaragta bini-aadankuna sidiisoo cabsiyu ku shaqeeya wagartay ka dhacay maaragta gobolka barandir oo ku dhintay gudoomiyaha gobolka amaadugaalada ilaa iyo hadda wax laga soo saaro ma jiraan in loo helo ma jirto igaamnaga mas-uul ka ahay igaamnaga ka shaqaynaysay dabar indalaa lagu eedeeyey oo dhimatay waxaa ka dhacay qarax weerara ka dhacay cabsiga dhexe talii asluubta oo meesha mas-uul ka ah la baaraya guddigeeda lagu daray oo isagiiaba guddi ka ah baare isbaaraa waaye jenaraal yuusuf maxamed siyaad indhacadde waxaad tahay khabiir dhinaca amniga horey waxaa usoo noqotay wasiir dowlihii wasaaradda gaashaandhigga muqdisho sidaan ognahay waxaa yaala kontarool aada u fara badan dhagaxaan ayaa waddooyinka qaar lagu xiray biro ayaa yaala goobaha qaar lama mari karo marka sidee ku suurtageli kartaa in gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraro goob ammaankeeda si aada loo adkeenayo adigoo kaashanaya khibradaada dhinaca amniga sidee suurtagal ku noqon kartaa waa suurtagal ku tahay waa loo fududeeyey gaarigaas inuu meeshaas tago waa laga shaqeeyey si kale ku dhici karta male aniga baabuuraa ila socda cabdidiro ishii ka saaran yahay baabuurkii ciidanaa saaran waa la celiyaa waa la baadaa cidhi kalaa la weydiiyaa xataa gaarigayga iga horeeyo ishikaa yani haddii la yihahdaa in dhaxdaa saaran lagama aqbalo waxaa laga yaabaa guriga dhan kasoo kaco saddex afar check bonti inaan maro marka anaga yani si kale kuma tegi karo waa in loo fudeeyo gaarigaas hotelkaa ku tegi weli ma las dhihi karaa shabaab way awoodaan in ay bartilmaameedsadaan meel kasta oo iyagu ay doonayaan in ay weeraraan ma lasma dhihi karaa way awoodaan inay bartilmaameedsadaan meel kasta oo doonaan way awoodaan say doonaanna u awoodaan laba saboodna waa keenay iyagoo oo horta aan lay saaran uusan jirin oo iyagu ay maaragtay marar qabaan way keenay waxaa kaloo keenaya xisaabta la-aanta yacni dowladda hay-adaha amniga aan lala xisaabtamayn waxyaaba dhacaan lagu xisaabtamayn labadaas qodobba way keenay waa gartay si loo xaqiijiyo amniga isla markaana taxadir badan looga muujiyo qaraxyada iyo weerarada shabaab dowladdu waxay samaysay dadaalo fara badan dadaaladaasi waxay u muuqanayaan kuwo aan miradhal ahayn marka adiga ka siyaasi ahaan ka mas-uul ahaan ka jeneraal ahaan sidee xal looga gaari karaa arrintaasi oo loo soo afjari karaa waa xal looga gaari karaa laba arrimood labaas arrimood oo ah horta in hay-adaha dowladda la nadiifiyo oo maaragtay wixii laga ilaaliyo maaragtay inaysan lu ku yeelan nimankaasu qodobka ugu muhiimsanna waxa waaye in meel kasta oo ay joogaan nimankaasu lagu ataago lagu soo afjaro madaxdooda ciidankooda
maamul kooda amniyad kooda ee hay'adooda dhaqaalaha meel kasta xamar diga dhacmada ashu ka qaadanaya yacni kooda madaxweynaha ka soo jeeda ashu ka qaadanaya buuxiye mid ku dhigan ashu ka qaadanaya majaajta ashu ka qaadanaya oo ulina maamul dii sheekeynayay kaliya oo tirakoobas oday fasaxa ee dhamaan leeg waxa la socday balli joogi fasaxa waxa uu yiri aasiya oo laga yaaban yahay waxa uu yiri marka meel dhexe marayno aamin ka soo booda uu yiri meel oo u dhiibay uu yiri doono oo ku qoran yahay number telefon waxaa ku hooya aasi markuu rogna uu arkay tuuto inaan tuuto sito uurka uu isku tuuro uu yiri anigana baabuurkii aan warsaqaa oo yiri meesha motoyna u yaalla marka meel walba dhaqaale ku qaataan yacni maxawar dhan kasta oo niman jaaris haysta marka jaariskaas waa in nimankan loogu taga goobaha ay joogaan kuwa hadda jooga oo gudaha joogana haddii nimankaas oga tago bal yan heli karaan ay ku qasbayna dad kamid boqdaan soo dhaqan khawaarijtu waxa waaye inay meesha ka faa'iidaystaan foorada